maalmahan ba ku sugnaa xarunta gobolka sool uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha jamhuuriyadda somaliland maxamed kaayan axmed iyo weli wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay xarunta madaxtooyada, shaqaale weynaha iyo weli mas-uuliyiinta maamulka gobolka sool oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka sool iyo maayorka degmada Laascanood. Kulankaas ay kasoo xaadireen in ka badan 600 oo shaqaale ah oo ka howlgala gudaha magaalada Laascanood ayaa la iskula naaqishayay sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa. Horena waxaa halkaasi warbixino kala duwan oo ku aadan nabadgelyada kasoo jeediyay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkood. Waxaa iyaguna halkaasi kula dardaarmay wasiiradaasi oo iyagu dhammaantoodba kula dardaarmay inay hay-adaha dowladda iyo weli mas-uuliyiintuba ka shaqeeyaan nabadgelyada, iyagoo sheegay in magaalada u baahan tahay inay shaqeeyaan hay-aduhu dowladdu oo wax kastoo looga baahdo adeega bulshada ay gaarsiiyaan. Kulankan ayaa ahaa mid guud ahaanba lagaga hadlayay horumarinta iyo weliba nabadgelyada sidii dadka deegaanka arrimaha nabadgelyada iyo weliba adeegyadaba loo gaarsiin lahaa. Inta ay joogeen wasiiradu waxay kulamadooda ku aadinayeen sidii nabadgelyo waarta iyo weliba sidii kalsoonida dadka loogu wacyigelin lahaa inay nabadgelyada kor u qaadaan. Waxaa iyaguna kulankaasi qayb ka ahaa taliyayaasha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida taliyaha ciidanka qaranka iyo weliba taliyaha booliska jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Laascanood. Kulankaasoo ku qabsoomay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku leedahay magaalada Laascanood. Wabarkad Cumar Axmed.